saaka waxay ahayd aroor ka duwan sanado badan oo deegaanka soo maray waxa waagu saaka shacabka ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ay ku waabareysteen diyaar garow ballaaran oo ay ku soo dhaweynayaan isbeddelka cusub ee dimuqraadiyadda sinnaanta midnimada oo wax wada qabsashada deegaanka aroor horeba boqolaal kun oo shacab ku dhaqan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda oo isugu soo baxay garoonka caalamiga ee Gradwinwaal ee diyaaradaha oo isugu jiray culimaadiinka hooyooyinka dhalinyarada wax garadka iyo qoonyahanka deegaanka ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay hoggaaminta cusub ee xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku xigeenka ahaana kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya mudane Axmed Shido oo ay socdaalkan ku weelinayeen dadka u ololeeya siyaasiyiin caanka geyiga Soomaalidu degto oo ka mid ahaa mudane Faarax Macallin Dawaara oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya iyo xubno dadka u ololeeya xuquuqda insaanka deegaanka ugu horeyn soo dhaweyntaasi markii ay soo gaareen xarunta diyaaradaha ee Gradwinwaal ee magaalada Jigjiga waxaa si weyn halkaas ugu soo dhaweeyay kooxda Bambeyda oo ay islaan ka qaateen intaas kadib ayaa kooxda fanka iyo suugaantu ay halkaas iyaguna ku soo dhaweeyay iyaduna qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay soo dhaweyntan ay halkaas ku salaamayeen isla mar ahaantaana nasasho kooban ay ku qaateen qolka marti sharafta ee garoonka caalamiga ah ee Gradwinwaal iyaguna halkaas kula hadlay warbaahinta deegaanka iyo tan dalkaba ugu horeyn gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shide ayaa waxa uu halkaas kula hadlay warbaahinta isagoo sheegay in xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya uu 20-kii maalmood ee la soo dhaafay dowladda ballaaran ugu jiray sidii guud ahaanba uu xisbigu u sameyn lahaa isbeddelada dhanka siyaasadda dimuqraadiyadda afurfurnaanta iyo geeddi-socodka guud ahaan ee siyaasadda xisbiga iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka uu deegaanku soo maray iyo waliba dhacdadii ka dhacday 4 August qayb ka mid ah deegaanka Soomaalida oo dhaawacday sumcadda shacabka deegaanka Soomaalida marka horeeso shacabka magaalada Jigjiga aad u salaamayaan sida fiican soo dhaweeyeen dhammaan masuuliyiinta heer federaal iyo heer deegaan iyo dhammaan xubnaha hoggaaminta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida madaxweynaheena cusub Maxamed Cumar iyo ku dhibid iyo hoggaamin kale oo federaalka la socdaan runaantii dhawaan dhibaato ballaaran baa ka dhacday deegaankeena oo baraka iyo dil iyo boob wax badan ay ka dhaceen kadib xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya qiimeyn ballaaran baan galay Addis Ababa qiimeynta golaha dhexe kadibna qiimeynta hoggaaminta iyo dhammaan shir weynaha guud aqoonyahanka iyo odayaasha iyo dhammaan hoggaaminta sare aan raswaraha kula shirnay shirarkaas waxaa ka soo baxay go'aanno muhiim ah in dib u dhis deegaankeena ku sameyno dhibaatooyinka kale aan ka gudubno midnimo Soomaaliyeed aan abuurno dhibaatooyinka khaladaadka deegaanka jiri jiray iyo kuwii dhawaanahan ka dhacay sidii loo sixi lahaa jihada siyaasadeed lagu sixi lahaa oo dhammaan isla qaadanay kadibna shirar ballaaran baan qabsan doonaa deegaanka oo dhan oo shacabka wacyigelin aan ku sameyno dhibaatooyinkii sidii loogu gudbi lahaa in nidaam dimuqraadiyadeed maamul suuban adeeg bulsho midnimo Soomaaliyeed iyo cadaalad sidaan oo buri lahayn xisbigana in tayadiisa u dhisi lahaa hoggaamin aqoonyahan iyo karti leh iyo khibrad leh inaan qaab dhismeedka dowliga soo galno kabinetka gobolada aan dhisno degmooyinka aan dib u dhis ku sameyno marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha garab galaan xisbiga sixitaankan ballaaran uu deegaanka ka sameeyay waa maasanida intaas kadib ayaa isaguna waxa halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Cumar isagoo wareentii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in muddo 12 sano kadib uu deegaankiisa dib ugu soo laabto isla mar ahaantaana ay indhihiisu qabtaan shacabkiisi iyo dhulkiisi isagoo nabad qaban oo yimiday aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto dalkaygii 12 sano kadib intii aan ka tagay waxaan hubaa wax badan isbedeleen laakiin haddana aad ma ugu faraxsanahay inaan arko dad farbadan oo aan garanayo oo ehel iyo qaraabo iyo shacabkii kale ee deegaanka ah waxaan sida uu sheegay gudoomiyaha xisbigu waad la socotaa barnaamijyada isbedeleed la rabo in laga sameeyo deegaanka kuwaas sidaan u sii xoojin lahayn in dadku nagala shaqeeyaan shacabku kaantooda ka qaataan cid hadda maaragtay la guuleysatay cid laga guuleysatay toona ma jiraan waxaad meesha loo yimid inaan wixii naga xumaada hagaajisano oo danta umada ka shaqeyno cadaalad sinaan horumar dimuqraadiyad iyo in maaragtay shacabkeenu akhlaaqiyaadka diinta iyo dhaqanka iyo wax walba naga xumaada aan soo hagaajisano yaa u socona waxaan rajeynayaa shacabku taa lagu taageeri doona hadii la yiraahdo
مدعوين كحيين كاهن وكسماء مدعوين هادولة ديان كسملة إيتوبيا مدني مصطفى محمد عمر يا وحا كرو شيقي أزمرا أنت أنا وهالكاسي كلها اللي قود هام بشعب كديان كسمالي لا ميل والبو أي تشولان إن أي موشيان دقنان شيو أزمرا أنت أنا يقيب كالنقضان دلال لذا اللي وهر مرينة يو قود هام بشعب كديان كا بكرو هنفرق شعب كديان كسمالي إن وحلوقة حي وحلوقة عرميش ونقولين شدنا وحان أصعنا إن مارتي شرع وصرية شرعين سرعية إن لا تعفيو إن لا ضلادو إن مرتي وحاله خلافات كيشرا سين بدقلي على وحليو أنت كلا قد عدم على جيجي ما نكد ويتات كنا لا نول دبات لو دباتي رنتي آد بان وحنا هاي ما قرين سوا ميد مرتي وبهن مرتي إن يضم الحليو وأعرف الحما إن تذكر نول أو مرتي أسكو مرتي دلتهين ما دام لو قد كاد وانت دت الله يسو دباتي يسو وأعرف مرتي آدحم مناها فعل أكو كعين شعب كديان كصوماليات وحكمة تام دبتو يمكن سوتشرين كها شعب كا لفت وده سو قاري طبعا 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 سو قدم بيسي يمكن كوه ريسبة مركا وحن شعب كوه باقي استجيان منو شو عادي قديم وصل لابتان وحن بلا قارن إن بدو كومن جدهود إن كلي دولة دم أنت ولا دم استروس في عن الله ولا شقي أنت أسكت بيا وحى سو نال كاسي كهاد لي سياسي عنك هاي ريركين يا أفارح مع الاندوارة سو شيء إن ديجان كسومالي دو يهمد مهم وا جودهام بدل كنيتو بيا إذا مرهان تانا وسيدو كلا دور وين كعيارة يو أهمية ده يسكو حرك دن كده قالها جناسي جي من نمدا وح ولا قبسة ود مذا جيس كافر كاسيدا سومالي يا كينيا يا جبوتي إذا مرهان تانا وشيء إن ما تنجيزن كوبادوية هاي مدواء وقفر أحسن يا هاي اللي يبدل السياسة ده بن كده مغرادي يدي هاي كبر عامة سو ديجان كسو Somali da inuu yimaado hey hey waa hadda ugu horeysa jigjigaan imaado waan ku faraxsanahay jigjiga oo wax badan iska bedelay oo shacabkeedii maartay xurriyad iyo nolol maartay lagu baaqay insha Allah oo isleenahay isbedel weyn oo dhici doono oo isbedel kaano oo saameyn doono maxay ahayd gobolka askilka sanad oo Soomaali ku maasimsa Somali state kali aanan ahayn oo ay saameyn doonto tubeed inteeda kala jumhuuriyadda Soomaaliya Kenya Djibouti Soomaaliya dhamma ay la sheekayno shay waayo waxa weeyaan anaga iyo idinka noloshiina way isku xirantahay noloshaanaga anay meesha laga soo doortay hadda 360,000 oo qaxooti ayaa joogta qaxooti ayaa meesha u bidayeen ay keymadeen gobolkan bay keymadeen inta kale nas jumhuuriyadda Soomaaliya bay keymadeen marka ay Soomaaliya nabad noqoto maxay ahayd Somali state oo inta ay nabad noqoto dadkii ay soo noqdaan annagana dad isku furan oo wada dhashay oo maartay ministry iyo exchange cultural exchanges ki iyo thaqafi iyo akas isku imaanayo laakiin meel kasta way nool ka jirto ayaa dadina ugu jirtaa haday meel ay qaraxday halawdo meel kasto kala dambo waxa weeyaan ee dhig ku gaaraya marka aniga oo haddii kiinyaane oo laakiin qoomada Soomaalida kiimaaday walaalkiina waxaan ku faraxsanahay maanta wajiga inta ay leedahay iyo nasriga iyo wanaagga soo socda umada Soomaaliyeed oo ku nool Somali state halka oo saameyn ay ku yeelan doonto Soomaalida Djibouti Soomaalida Soomaaliya Soomaalida Kenya kulli saameyn ku yeelan doonto oo isbeddel nolosha ay iman doonto nabadgelyo la heli doono saas ayaan maartay aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb intaas kadib ayaa waftigan ballaadhan ay isugu jiray masuuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya xubnaha wareer ee xuquuqda insaanka ee deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta caanka ah waxaa loo soo galbiyay dhanka xarunta madaxtooyada halkaasii oo ay ku soo dheelmadeen